xeerkan ku diidanayn ee faquuqa iyo takooridda ka muuqatay boqolkiiba shanti waxa ay ku dareen soo jeedinta ama macnaha dokumentkan helay in kabkii guud ee degmooyinka dalka loo qiimeeyay lagu daro dibadda laga reebo Berbere iyo Gibli. Runtii arrintaasina waa arrin qaranka iyo mudanayaasha heer qaran ee golaha wakiilada dalka oo dhan ku matala oo loo dhaariyay inay dalkan horumarkiisa ka shaqeeyaan, xeerarkiisa iyo siyaasadiisa ay ka shaqeeyaan, in laba degmo oo dalka ah oo xaq ku leh oo degmooyinka wax soo saarka ay beegsadaan oo waxaa lagu xumaado waxnu aqbalanana maaha, taasaanu kaga maqnayn. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo laga doortay gobolka Marada Jeex oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Soomaaliland wuxuu faahfaahin ka bixiyay sababta uga maqnaa fadhigii shalay ee mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo lagu xalaaleeyay mooshin sharci oo ay dhawaan soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo doonayay in wax ka beddel lagu sameeyo xeer 23 xeerka mideynta cashuuraha Soomaaliland. Xildhibaankan wuxuu sheegay in xildhibaanadaasi ay duulaan ku yihiin degmooyinka Berbera iyo Gabiley isla markaana aanu mooshinkani aqbali doonin ka xildhibaanaha, wuxuuna baaq u diray shacabka ku dhaqan degmooyinka kale ee dalka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyay sababta keentay. Xildhibaanka oo muraha si ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii aad iyo aad mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada siisay wariye laac dheere waruntaas aad sheegtay shalay waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii aan soo xaadirin fadhigii golaha wakiilada. Sidaad ogtihiin baa mudanayaal gobolada dalka kasoo jeeda qaar ka mid ah ayaa waxay wadeen mooshin ay ku laalayaan ama ay hoos ugu dhigayaan kastamada 19% ay qaataan degmooyinka Berbera iyo Gabiley. Sidoo kale kastamada dalka oo dhan degmo kastoo kastam ku yaala 19% way qaataa. Marka kabku 3 qaybood buu qaybsamaa haddii aan cadeeyo. Kabka dowladda dhexe ku celisay degmooyinka dalka, degmooyinka dalkuna waa 101 degmo, 23 degmo doorasho oo golayaal deegaan leh oo degmooyinka darajada 1, 2, 3 A, B iyo C waa 23 degmo. 78 degmona waa degmooyinka yaryar ee aan golaha deegaanka lahayn darajada 4 ama darajada D-da. 112.5 kastan kasta oo dalka ah waxaa laga jaraa kabka guud ee dowladaha hoose lagu celinayo degmooyinka dalka. 101 degmona waa loo qaybiyaa degmooyinka A-da 106 ayay qaataan, degmooyinka B-da oo tiradoodu yartahay oo 5 ana 102 qaataan, degmooyinka C-da oo 111 103 bay qaataan, degmooyinka D-da ana 1.5 ay qaataan. Marka xeerka degmooyinka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer 23 ayaa sidaa u qaybiyay qaacidada. Degmooyinka ku yaala kastamadu oo kastama dhowr 20-aad dalka ku yaala meel kasta oo dalka ama hawada ama dhulka ama badaaba meel kasta oo badeecad ka soo gasho oo meelaha xuduudaha u badan iyadana 10% wax lagu celiyaa degmadaas. Waxaa jira kabka loo yaqaano 102 oo kastamada laga jaro iyagana kastan kasta oo dalka aad ama Berbera ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Seelax ha noqoto ama Ceergaab ha noqoto ama Lasaanood ha noqoto kastan kasta oo dalka oo dhowr 20-ka kastama waxaa laga jaraa 102. 102 waxa loo qoondeeyay baarlamaankii naga horreeyay 2007 uu qoondeeyay horumarinta gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. 15-kii sano u dambeeyay oo muddo 2007 laga joogana miisaaniyadaas ayay qaataan oo kastamada si loogu qabo miisaaniyadooda heer gobol. Arrinta 101 kastamada qaata taa guud ee kabkaana 112.5 degmooyinka dalka loo qabiya 101 degmaa. Mooshinkaasi wuxuu ku saabsanaa in 112 kastamadu qaadanayeen guud ahaan dalka kastanka Balgobadle iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Seelac iyo kastan kastoo dalka ku yaala iyo Ceergaabo in 105 laga dhigo. Dibadeedna 105 macnaheedu waxa weeye miisaaniyadii degmo kastoo kastam lahayd kasoo gelisay 105 baa hoos loo dhigay, kalabar baa hoos loo dhigay. Arrinta kale xeerka aanu ku diidanayn ee faquuqa iyo takooridda ka muuqatay 105 waxa ay ku dareen soo jeedinta ama macnaha dokumentkan uu helay in kabkii guud ee degmooyinka dalka loo qiimeeyay lagu daro dibadda laga reebo Berbera iyo Gabiley. Runtii arrintaasina waa arrin qaranka iyo mudanayaasha heer qaran ee golaha wakiilada dalka oo dhan ku matala oo loo dhaariyay inay dalkan horumarkiisa ka shaqeeyaan, xeerarkiisa iyo siyaasadiisa ay ka shaqeeyaan, in laba degmo oo dalka ah oo xaq u leh oo degmooyinka wax soo saarka ay beegsadaan
waxa lagu xumaado waxna aqbalanana ma aha taasna kaga maqnayn magaal si guud wax la saqaatay mushinkii dokumentka ay sideen laga ma qaban ee wax la saqaatay arinta kabka oo muranka taagan yahay oo mudanayaasha bariga kasoo jeeday gaar ahaan Sooriya Sanaag iyo cidii kale ku raacsanay ay wadaan 200% inay kula xisaabo tamaan dawladda iyadu waa arin loo baahan yahay hadii qaabka ay u baxdo iyo wax ka beddel lagu sameynayo talabaad ee kan la 212.5 laakiin in 210 kastamada in degmooyinka iyo meel kasta kastanaba 210 lagu celiyo adeega dawladda hoose ay qabanaysay in laga jaro ma aqbalano dabana runtiina waxa weeye wax la qaadan kara ma aha waxa lagu wareejiyay guddi dhaqaalaha waan ka mid ahay marka waxaan miiska u fadhiyaa degmooyinka ay matalo inaan masiirkooda ilaaliyo dadka reer Gabeel waxaan u sheegayaa inaan la taaban karin wax la xaq u leedihiin sababta aan halkan u joogno runtiina cidii wax kale xisaab kale ka qaldan tahay sharciyan waan la saxdaa mas-uuliyad baan dalka naga saaran haddii 200 noqoto gobollada bariga iyo haddii noqoto 212.5 oo degmooyinka dalka oo dhan loo qaybiyo iyadana wixii ka qaldan waan saxnaa laakiin degmo wax qaatay ha laga jaro wax la aqbali kara maaha berberina dib waa degmada dhaqaalaheeda dalku ku kala socdo waa buqcad istaraatiijiya dowladii kala dambeeyey masaarida iyo ilaa dowladda cusmaaniyiinta iyo ruushkii iyo ingiriiskii iyo talyaanigii iyo maraykanku intuba ay soo degeen runtii kaabayaasha dhaqaalaheena u diyaarsanoona dekadeenaas maanta ay ku dhismaso robotkaasi waa fursad weyn oo aynu adduunyada kaga iibin karno adeega ay bixinano adduunyada imika wax isku bedeshay mar haddii magaalooyinka dadku isugu soo urureen oo urbanisationkii iyo magaaliyinta ay badatay waxaa kordhay warshadihii iyo adeeg bixintii marka inagu fursadiin maanta haysana waxa weeye in kaabayaashii dhaqaale ee berber corridor inaynu etoobiya iyo wadamada afrikada dhexe ku yaala dekedaha gobolka kula tartanno taasi waxay keeni doontaa in dhaqaalaheenu kor u kaco dhaqaalaha dekada berber kor u kaco qaranku uu ka faa'iido berberina 110 bay ka qaataa 110kana xaq bay u leedahay dadka reer berberaad xaq bay u leeyihin intaa in ka badanba laakiin in iyagii la yidhaahdo lugaha la iskaga duubo wax soconaya ma aha waxaan oranaa in inaan dekada berbera iyo dadka reer berberaad aan xaqooda la duusiin ciddii kabka guud wixii sixitaana loo baahan yahay wixii naga maqan ee xeerka gobolada degmooyinka oo qodobadaasi ay ku jiraan sixitaan u baahanna wax dhiba uma aragno marka arintan waxaan u arkaa taasaan kaga maqnaan marka waxaan u fadhiyaa dadkii soo doortay halkan inay masiirkooda ilaaliyo marka in xaqooda lumiyaan oo mudanayaal danta deegaanadooda ka shaqeynayaan tukale ay ku ciiraan wax la aqbali kara maaha inaan tukale tiyada ku ciirana diyaar umay wallahi waxaan odhan lahaa runtii dadka reer Soomaaliya anaga sharaf inagu mudan yihiin dhammaantoodna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo dalkeena oo horumara si gaar aan u salaamayaa dhammaan degmooyinka kale ee dalka arintaasi dalku dowladda dhexe kabay ku bixisaa degmooyinka dalkana waa la siiyaa laakiin baahideennii iyo waxa kala badan waxaynu haynay waxa gacmeynaysa soo gaadhaya dalkana wuu dhismayaa mustaqbal baanu leeyahay wixii xisaab halkaa ku maqan ee dowladda dhexe ku dhex lumaya lala xisaabtamo oo la saxna waa arrin aan anagu taagannahay aanu diyaar u nahay laakiin in dadka loo bahaligeliyo oo runtii la iska horkeeno waxna dhaqaya maaha marka xaqa aad leedihiin aynu doonano inaanu idinku hadalno ayay Gabeel iyo Berberina iyo Hargeysa iyo Saylacba ay leeyihiin marka insha allah waxaan u rajaynayaa inay iyaguna aad u fahmaan horta arrinta waxoogaa fahamdarradii ka muuqata waxa weeye waa arrintaasi xagga xoolaha iyo wixii aynu dhoofinna badeecadaynu dhoofinno badeecadaha la dhoofinaya waa xoolaha iyo hargaha iyo saamaha iyo sidoo kale beeyada iyo fooxa waxaa jirta dad kabkan lagu celiyay degmooyinka laftoodu wixii dee degmada berbera lagu cashuuray qayb ka mid ah lagu celiyay ka mid tahay laakiin waxa ku dhex lumaya haddii la dhaa meel kasta lagu cashuuro dadkii ganacsigiina dhib bay ku tahay cashuur dowladda kaga lumisaana way dhici kartaa marka waqtigeeda insha allah dee waxaan isleeyahay wixii ciddii dad noocaasa keentana haysaana dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda kula xisaabtanto warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa u soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telecom kugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah
كوشو صدح دولار او هل سيدي جي بي او داتا كوشو شن دولار او هل شنيا لواتن جي بي او داتا كوشو طبان دولار او هل شنيا كونتن جي بي او داتا كوشو شنيا طبان دولار او هل بقول يصد جي بي او داتا كوشو لواتن دولار او هل انترنت ان حد اثنين ادغو استعمال يا مدبل اب قراع دولار حدق سيدات سيدات شن أفرقيت أما الشلنكا حدق لبا شن أفرقيت كفا إذا يسوقي مالي بيستا بلعران يكون سميسي شركة تلسوم تيوا تلسوم تيوا تلسوم